بقول لا عدم مرايك أنا كه قوة جهان كابور تدوباتي أو مقهر إنت صارت الدولة دم رايك جبين أفغانستان أيات ترياش وحي بقول لا عسكري عصب كابول وحي شجر هدف كأوية هاي إن دبلوماسيين تي دم رايك أنك يحلف أفغانستان لقى صوت ضاد جريو halkaas kadib markii ay sir rasmi a ula wareegtay kooxda taalibaan sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga maraykanka ayaa xaqiijiyay in maraykanku u diray kun askari oo kale oo ka tirsan guutada labiyo sideetanaad ee qaybta airborn na u diray garoonka diyaarada hamed karsaani ee kaabul halkaasi oo saraakiisha ay muwaadiniinta mareykanka iyo afghanistaaniyiinta la shaqeeya ay gabaad ka dhigteen diblomaasiga ugu sarreeya mareykanka ayaa la wareegista dalibaan ee dalka like afghanistan ugu yeeray mid qalbiga xanuujinaysa wuxuuna sheegay in ciidamada mareykanka ay ka shaqeynayaan inay dhammaan dadka mareykanka iyo afghanistaaniyiinta la shaqeeya asoo saaran dalkaas xoogayaha arrimaha dibadda antony blinkon ayaa sheegay in badqabka shaqaalaha mareykanka oo weli ku sugan safaarada iyo afghanistaaniyiinta acaawiya inay tahay shaqadooda koowaad maraykanka wuxuu sameyn doonaa wax kasta oo suurtagal ah oo aan awoodno si aan uga soo baxno dalka haddii taasi ay tahay waxay doonayaan ayuu blinkon u sheegay barnaamijka state of the union ee telefishinka c n a taalibaan waxba ma weynaan weydiisan waxaanu sheegnay haddii ay faraha lasoo galaan shaqadeena ama howlgalladeena inta aan ka baxayna ayay jiri doonaan jawaab deg deg oo adaga yuu yu, yu yiri blinke xanid suleymaan wararka iftin t v